magaalada muqdisho ayaa maanta si weyn loogu xusay munaasabadda ciidul fidrida iyadoo lagu tukaday masjidka isbahaysiga ee magaalada muqdisho iyadoo uu ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya iyo shacabweynaha qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada muqdisho xildhibaano iyo dadkii salaada ciidda yimid ayaa telefishinka star t v waxa aan la dhexqaadnay makarafoonka annagoo weydiinay maalinkan munaasabadda ciidda iyo dadka ay hambalyada u dirayaan anigu ka faa'iidaysanaya munaasabadda maalinta ciidda waxaan hambalyada iyo farxadda u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo bashbashi barwaaqo waxaa ka mid ahaa maanta ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalada muqdisho ee kusoo dukaday masjidka isbahaysiga farxadda munaasabadda ciidda si gaara waxaan ugu dirayaa ehelka iyo qaraabada
عن عيدانا وريتي إلهي عرك التالي عن عيدانا وريتي عيد ساتك هيالي وراها كعسلي ربي كعب صوت على ابتي سكوليك على ابتي سكدايا عفسنا يسقوب باقا عقدتا يسكسارة أفرتا ما عندها شيء عين كليتاني قاتش إلهي علم جيسا عرك الروبك ككيني بركو عيد كوهورو عقار سوبي حيناي حولوه أي حنيينا عود كان كحنيني على بكيسا كوليلك ربك كعب صوله عبودة كلي جيسو على عبدة إسكادة أيو عفز السوق باقا آمين سكا استبعا تي مانين كان أو أح مانين كوين أمدى أيا قودهان عالم كمسلمين تا سلاد عيد الفدر دا waxa ayna magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ka mid noqonaysa dadka muslimiinta ee xusaya salaad ciida maxamed abd usmaan maxamed faradheere telefishka star tv magaalada muqdisho